السلام الله عليكم ورحمة وبركاته هل كان إحوا دوني دا توانيفوات كلا سعوتان وراركي وقدن بيي عالم كا إيا صومالي دا إنتب وحانان هل كان إذن كسو قدبين دورنا حالا ديه قدن بيي ودن كا إثوبيا إيا ورارك اللحريرة الرماها الدبلوماسية دا ودن كاسي كا سعودية دا دالادا حوغاني لوضو إيا وليبا دقال دي وقدن بيي هل كاسي كا دعايا دين عيادة اسكوهيا وقويقا ودن كا إثوبيا أولي أي حيث دودو تاغن تهي مركلة وحان إذن كعود سانا يا صاحب المغالق ناس حابتين سيقار سيسان إذن كنا آد نغو صبرتان هدان نلسي جوكتي وادكو مهاتسان تهي هدي كاد هدان نغو صبرتين السور او أيام كلانا هاي أصحابتا نغو صو كلانا وحلانا هاي نغو صبرا او قيب كان نغضا جانال كينا آد كهيلي دونتان هدو ربي سامحو warar dhaxdhaxaad oo xaqada ku saleysan ee codna uma heelin doonaan wararkayagu hadii aad cid gooni adigu doonayso in loo heeliyana marna suurtagal nagama noqonaysa laakiin waxa kaliya ku dadaali doonaa iyo waxay tahay in aan warar dhaxdhaxaad oo xaqada ku saleysan idin soo gudbino oo ah wararka sheegashooyinka dhinacyada aan si cad u sheegno warbaahinta maxalliga ah ee madax banaani wararka qoreen aan si cad u sheegno warbaahinta caalamiga ah ee madax banaani waxaabihii ka qoreen arrimahaasna iyadana aan sheegno mar walba waxa xusid mudan in waxyaabaha ugu badan ee warbaahintu xilligan adeegsan karto ay tahay sheegashooyin dhinacyada ka soo baxaya intooda badan maadaama ayna isgaarsiin jirin sidoo kale tan ay adag tahay in xogga rasmi ah dad madax banaani ay ka soo dhexlaan goobaha ay dagaaladu ka socdaan dhamaantiin waad mahadsantiin mar kale ayaan hawada idin kala nahay meel walba joogtaan iyo si kasta soo dhawaada saaxiibaya weli waxaa sii socda dagaalada ka jira gudaha waddanka Ethiopia waxa ayna hadda yihiin kuwa aad mooddo inay gabagaba ku dhow yihiin marka la fiiriyo maalmihii la soo dhaafay habka ay u socdeen iyo culaysyada kala duwan dawladda federaalka Ethiopia san hore idin ku sheegnay isbalaarin ayay sameysay waxa ugu muhiimsan ee hadda ilaalinaysana waa dhinacyada xuduudaha iyo in ay kooxda TPLF marina kala duwan aysan helin TPLF ayaa dhankooda ku dadaalaysa iyaguna in ay helaan arrimo la xiriira dhinaca diblomaasiyadda oo ay meelo kala duwan fursado diblomaasiyadeed ka helaan si ay dagaalkooda ugu sii xoojiyaan waxana dagaaladii ugu dambeeyay wararku sheegayaan in ay dhinacyadu isku riiqmeen dagaalka socda mid caqliga lagu garan karo ma marka aad aragto muuqaalada meelaha la wareejinayo waxana tan iyo xal warbaahinta gudaha waddanka Ethiopia ay si weyn uga digaysay muuqaalo dad la gowracayo aad u fool xun oo baraha bulshada ay kooxda TPLF ku soo yaacsay taas indhihiina anaga u baqayna suurtagal ma aha inaan muuqaaladaasi adeegsano oo aan halkan idin ku soo gudbino hadaba dagaaladu wali way sii socdaan guulaha dhinacyadu kala sheeganayaana wali waa ay taagan yihiin kooxda TPLF waxay gabi ahaanba beenisay in ay dawladdu ka gacan sareysay dhibaatooyin kala duwan loo geystay waxa ayna sheegeen in ilaa iyo hadda ay deegaanadooda inta badan xoreysteen meelaha kooban ee hareerna ay gacanta ku dhigi doonaan sida ay iyagu sheegayaan kooxda TPLF dadaalada ugu xoogan ee ay wado waa dal iyo dibad intaba waxa ayna ku doonaysaa in ay deegaanadooda dhinac siyaasad ahaan iyo sidoo kale to dhinaca dhul ahaaneedba ay u xifdistaan oo ay u qabsadaan kooxda amxaaradana riyadii ahayd in ay deegaano tikray haystaan oo sii haystaan hore ay isugu haysan jireen waa ay soo gabagabowday iyada xilligan moodaa oo inta badan nimankaasi waa ay qabsadaan waxaadna moodaa in ay jirto fursad loo siinayo TPLF inay deegaanadooda la wareegaan si ay dhibaatadani u soo afjaranto dadaalada diblomaasiyadeed ee hadda la wadana loo bilaabo hawlahaasna looga shaqeeyo tan iyo shalay dagaaladii dhacayay dhinacyadu wax guulo ah ama warar rasmi ah oo ka soo baxay oo ay kala sheegteen ma jiro laakiin wararka qaar ayaa sheegaya in wali kooxda TPLF ay awooddeedu sarreyso ayna yihiin kuwa gacanta sare leh marka la fiiriyo dhinacyada iyo dagaalada halkaasi ka socda waxayna kooxda TPLF sheegaysaa in ay guulo waaweyn gaarayaan waxba kama jiraana ay tahay sheegashooyinka dawladda federaalka Ethiopia ay sheeganayso in ay deegaano hor la ka qabsatay TPLFna la soo afjari doono waxaa jira warar kala duwan oo iyaguna sheegaya in dawladda federaalka Ethiopia ay horey u sii siqayso amaba ay ku sii siqayso inkastoo sidoo kale ay jiraan ila madax banaan oo iyaguna sheegaya in dawladda federaalka Ethiopia ay gabi ahaanba joojinaysa dagaalkaasi kooxda TPLFna loo banayn doono dhulkooda deegaanadan ay qabsadeen ee hadda ugu dambeeyayna ay noqotay kuwo ayna awood dagaal ku qabsanin laakiin ay yihiin
kuwa dawladdu ay uga soo baxday iyo xoogaa maxaradu qorshan uu meeshaas ku jira laakiin dadka qaar ayaa waxay leeyihiin waxba kama jira waxaase nimankani awooddooda ayay ilaahay hadda isticmaalayaan marka la fiiriyo dagaalada halkaas ka socda dagaalku ugu badan gobolka Raaya ayuu ka socdaa koonfurta deegaanka Tigreega ku yaala xadna la leh gobolka Amxarada ama dowlad deegaanka Amxarada kooxda ama dhinacyada buuraleyduna waxay qabaan walaac aad u xoog badan weli waxay isku boorinayaan ka qaybqaadashada dagaalka iyo inay wax iska dhiciyaan sida ay xaaladu u muuqato dowladda federaalka ee Ethiopia ayaa iyaduna dhankeeda waxa saaran culaysyo kala duwan oo la xiriira arrimaha diblomaasiyadda waxaana jira dadaallo xoogan oo lagu doonayo in gabi ahaanba lagu soo afjaro qalalaasaha sagaal bilood jirsaday ee ka socda waddanka Ethiopia bilowdayna sanadkii hore ee aan ka soo gudubnay wadamada caalamku waxay doonayaan in shuruud la'aan xabada loo joojiyo wada hadalana ay u bilowdaan dawladda Mareykanka ayaa idin sheegnay iyo dawlado kale oo sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan dagaalkaasi loo joojiyo sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Mareykanka waxaa khadka taleefanka isaguna kula hadlay ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron oo ra'iisul wasaaraha xaaladda guud ee waddanka iska wareysteen sidoo kale tan u sheegay inuu doonayo isagoo ilaalinaya madaxbanaanida Ethiopia in haddana ay doonayaan in wada hadallo lagu dhameeyo xaaladaha hadda taagan iyo culaysyada kala duwan wadamada reer Yurub ayaa dhamaantood arintaas iyada isku waafaqsan waxaana jira dadaallo kala duwan oo diblomaasiyadeed oo golaha amniga midowga Afrika sidoo kale to midowga Yurub iyo waddanka Mareykanka ay wadaan kuwaasi oo la doonayo in gabi ahaanba xiisadaha si kala duwan lagu damiyo laguna joojiyo dawladda federaalka Ethiopia waxa ay arrimahaasi ka yeeli doonto lama oga marka la fiiriyo hadalka wasiirka gaadiidka ee waddanka Ethiopia oo qoraal Facebook-geeda soo dhigtay ayaa waxa ay ku sheegtay qoraalkaasi isaga ahaa ee ay ka hadlaysay in dawladda Ethiopia ama ba shacabka Ethiopianka ay codeeyeen cid kasta oo isku deysa daaha gadaashiisa in waxyaabo codayntaasi lagu carqaladeynayo ay ka wadana aysan ahayn mid sax ah tahay yasmo iyo in la liido codkii shacabka taana waxay sheegtay marna in aysan aqbali doonin gabi ahaanba laakiin waxaa isa soo taraya dadaalada beesha caalamka guud ahaantood iyo wadamada reer galbeedka oo doonaya in xisadan la soo afjaro dhinacyaduna ay isku afgartaan in la dhameystiro gabi ahaanba arrimaha la xiriira dhibaatooyinka iyo waliba dagaalada muddada ka socday waddanka Ethiopia dawladda Ethiopia waxay ka yeeli doontaa arrimahaasi macada wadamada beesha caalamka laftoodu qaabka ay u gali doonaan macada dawladduna ay ogolaan doonto TPLF inay hor fariisato argagixiso u taqaano iyaduna macada waxyaabahaasi oo dhan waa laga dhursugaya laakiin san hore idin ku sheegnay dadaalada diblomaasiyadeedu aad u xoog badan oo Ethiopia lagu badbaadinayo ayaa ilaa iyo haatan socda waxana ay wararku sheegayaan in arrimaha hadda taagani ay iska soo afjarmi doonaan ama ba soo gabagaboobi doona ugu dambeyntiina waxaa sidoo kale ta waddanka Ethiopia gudihiisa ka socda dibadbaxyada lagu taageerayo ciidamada militariga waddanka Ethiopia meelaha sida weyn ay dibadbaxyadu subaxii saaka ama maanta uga dhaceen waxaa ka mid ah deegaanka Metekel oo dad badani isugu soo bixan sida ay faafisay wakaaladda wararka ee waddanka Ethiopia barteeda Facebook-gana la soo dhigay waa Fana Production waxaa jira muuqaalo kala duwan oo muujinaya dhiig shubis ee dhaqaale aruurin iyo sidoo kale dibadbaxyo taageero kuwaasi oo dhamaantood muujinaya in ciidamada difaaca ee waddanka Ethiopia lagu taageerayo laguna xoojinayo dadka shacabkii waxay doonayaan in ciidamadooda ay dareen geliyaan ayna kiciyaan si ay uga difaacaan waxyaabaha iyagu cadowga ku tilmaameen laakiin ciidamada militariga waddanka Ethiopia dhaliilo badan ayaa dul hayaabaya marka la fiiriyo awooddooda iyo sida ay u daciifeen laakiin dadka qaar ayaa waxay leeyihiin waxba kama jira waxaase waxa ay arrimahani yihiin waa kuwo waxba kama jiraan aha ee boorka ay isku qarinayaan dagaalka ayayna rabinay si toos u galaan waana qorsho siyaasadeed oo Abiy Ahmed uu wato ayay dadka qaarkood aad u leeyihiin barahooda iyo sidoo kale warbaahintana la wadaagayaan warbaahinta sida weyn isha ugu haysa ee xogaha ugu dambeeyay ka heli kartaan waxa ka mid ah AFP wakaaladda wararka AP Al Jazeera ayaa iyaduna aad u soo tabinaysa ee dhinac sheegashooyinka dhinacyaduna
waxa ay ka soo kala baxayaan warbaahinnada sida gaarka u adeegsadaan dhimid si wayaane iyo tan dawladda oo faana iyo kuwa kale taba intaba waa laga helayaa wararkaasi iyaga tan iyo kulanti dambe nabadgelyo.